dhawaad warka subaxnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe share gambeel ka furo daawo wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo axad ah qodob xasaasi ayay noo soo socdo fadlan nala joog big news war culus madaxweyne farmaajo oo ugu dambeyntii aqbalay la kulanka axmed madobe aqoonsanaya hoggaanka jubbaland isla markaasina aad culays loo saaray ayaa waxaa la doonayaa in uu gacantiisa ku qoro warqad uu ku casumayo madaxweyne axmed madobe isla markaasina abkiisa oo ka yidhaahdo waan wada kulmaynaa isla markaasina aniga ayaa u tanaasulay axmed madobe warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta calan sida media ayaa sheegaysa in maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynaha qaranka soomaaliya oo in muddo ah diidanaa inuu aqoonsado hoggaanka sare ee jubbaland madaxweyne axmed madobe oo ugu dambeyntii maanta u sheegay beesha caalamka inuu ka tanaasulay fakadkiisii ku aadanaa madaxweyne axmed madobe isla markaasina uu diyaar u yahay in uu la kulmo axmed madobe miiska wadahadalka ma ahan in uu jiro garasho ama dareen ka yimid madaxweyne farmaajo laakiin waa culays ay saareen beesha caalamka maadaama shirka dowlad goboleedyada dalka oo la filayo in uu ka dhaco xarunta xalane isla markaasina uusan ishortaagi karin madaxweyne farmaajo waxa uu ku qasban yahay inuu aqbalo in uu shirka ka qayb galo isaga oo afkiisa ka sheegi doona in uu aqoonsan yahay dowladda jubbaland iyo hoggaanka sare ee madaxweyne axmed madobe isla markaasina afkiisa uu ku yidhaahdo waan aqbalay in aad tahay madaxweyne qoraal uu farmaajo shalay galab u qoray beesha caalamka ayuu ugu sheegay in uu si shuruud la-aan ahi ula kulmi doono axmed madobe kulankaane uu ka barbardhici doono shirka dowlad goboleedyada ee lagu wado in uu ka dhaco magaalada muqdisho isbuuca soo socda dhanka kale madaxweyne farmaajo ayaa lagu qasbay in uu isaga u diro beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada qoraallo casumaad rasmi ah oo ku martiqaadayo inay kasoo qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada muqdisho qoraalka uu dirayo dowlad goboleedyada waxaa ku jiri doono warqad uu qorayo madaxweyne axmed madobe isaga oo ku casumayo mansabkiisa in uu uga soo qayb galo golaha shirkaasi isla markaasina miiska wadahadalka soo fadhiistaan tallaabada uu shalay qaaday madaxweyne farmaajo ayaa waxaa shaki ku jirin in ay ka xanaajin doonto ciidanka iyo shacabkii uu beenta ku dagaal geliyey isla markaasina uu dad kala dhex geliyey gaar ahaan shacabka reer gedo iyo beesha uu ka dhashay ee reer mareexan si kastaba ha ahaatee culays siyaasadeed oo aad u culus oo la saaray maalmihii u dambeeyey haba ugu badnaadaane beesha caalamka ayaa madaxweyne farmaajo ugu dambeyntii ama dantiisa uu ka arkay inuu aqbalo axmed madobe isla markaasina afkiisa uu ku sheego inuu u tanaasulay isla markaasina uu yahay madaxweynaha jubbaland ee rasmiga ah ee dhowrka sano ee soo socoto isla markaasina la doonayo inuu madaxweyne farmaajo halkaasi khudbada uu ka jeediya ay wada heshiiyaan sidii looga arrinsan lahaa doorashooyinka qaranka axmed madobe oo ka guulaystay ugu dambeyntii madaxweyne farmaajo dhinaca kale reer somaliland oo muuse biixi uga digay hal mid oo ka dhalan karta kulanka madaxweyne farmaajo isla markaasina halkaasi wadahadalka somaliland iyo soomaaliya madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa shalay loogu digay in uu marnaba ka tanaasulin khadiyadda gooni iskutaagga ahi ee somaliland ay 29 sano ka badan u weydiisteen ictiraafka adduunka intiisa kale xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka digay in marnaba lagu gorgortamo madax bannaanida ay ku doodda somaliland xilli ay socdaan qorshayaal lagu rabo in wadahadalladaasi ka soo baxaan midnimo soomaaliyeed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdirasaaq khaliif ayaa sheegay in xisbigooda uu si buuxda u taageersan yahay kulanka madaxweyne farmaajo iyo muuse biixi ku dhex maraya dalkaasi jabuuti balse uusan aqbalaynin in laga tanaasulo qadiyadda somaliland ee ah ictiraaf raadinta 22 sannadood cabdirasaaq khaliif ayaa aaminsan in kulanka jabuuti ay uga faa'iidaysan doonaan sidii ay qadiyadooda ugu soo bandhigi lahaayeen miiskaasi oo ay goobjoog ka tahay beesha caalamka digniinta wadani ayaa ku soo aadaysa xilli uu socdo qorshe lagu rabo in dib loogu soo celiyo midnimada soomaaliya kaasi oo la sheegay inay dabada ka riixayaan ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed iyo safiirka maraykanka ee soomaaliya somaliland ayaa muddo ka badan 29 sano ku dooda in ay ka go'day soomaaliya walow aysan beesha caalamka ka helin aqoonsi buuxda oo loogu ictiraafi karo dal madax bannaan xataa dalalka afrika ee deriska leh ayaan si weyn u ictiraafin kulanka madaxweyne farmaajo iyo muuse biixi ayaa lagu wadaa maanta oo axad ah inuu ka furmo dalkaasi jabuuti sida uu shaaciyey madaxweyne ismaaciil cumar geele iyada uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed isagu door weyn ka ciyaaraya dib u furitaanka wadahadallada isla markaasina uu doonaya inuu halkaasi isku soo dhaweeyo somaliland iyo soomaaliya dhinaca kale maamulka puntland oo kasoo horjeestay shirka maanta u furmaya madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka somaliland agaasimaha warfaafinta madaxtooyada puntland ahna afhayeenka maamulkaasi jaamac dibarani ayaa ka hadlay wadahadallada maanta ka furmaya jabuuti ugana furmaya madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya ee maamulkaasi somaliland jaamac dibarani ayaa sheegay in wadahadalka kasta oo labada dhinac yeeshaan uu noqon doono mid aan miro dhal u ahayn ujeedooyinka kale ee laga leeyahay haddii aan laga qayb gelin maamulka puntland ama ay qaybka ahayn
wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo aan Puntland door lagu siinin aniga ma garan karo ujeedka laga leeyahay, waayo cidda ay xuduudda ka dhexayso waa Puntland iyo Soomaaliland, ayuu yiri afhayeenkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in haddii laga shaqaynayo midnimada Soomaaliya, loo baahan yahay in laga qayb geliyo wadahadalka dhinac walba, isla markaasina ugu horreysa maamulka Puntland. Marka haddii la rabo in ay wax hagaagaan oo midnimo dhab ahi laga shaqaynayo, waa in mas-uuliyiinta Puntland oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Puntland ku matala Sanaag, Sool iyo Ceyn ay ka qayb qaataan wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Haddii kale waxa uu wadahadalkaasi ku sifoobaya mid aan masiiri ahayn oo dano siyaasadeed uu laga leeyahay, ayuu yiri afhayeenka oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka Facebook-ga. Demis Iswaam oo sii xoojiyay qorshihiisa doorashooyinka Soomaaliya iyo kulamo maanta oo dhacay, isla markaasina qof kasta oo amniga quseeya ayuu la kulmayaa. Wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Iswaam, ayaa xoojinaya dadaalada uu wado ee uu ku xaqiijinaya in doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ku dhacday, isaga oo cadaadinaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qof kastana la kulmayo. Taasi ayaa fila Soomaaliya ay ku qanacsanayn, isla markaasina madaxda mid ula kulmayo. Master James Iswaam oo laba maalmood ka hor la kulmay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale maanta la kulmay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isaga oo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga doorashooyinka, isla markaasina aad u dhaliilaya in doorashada ay dhacday isla markaasina amniga la sugo. Wasiirka oo bartiisa gaarka ku soo qoray qoraalkani ayaa waxa uu yiri, waxaan maanta kulan la yeeshay wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay James Iswaam oo aynu ka wada hadalnay xaaladda dalka, wada shaqaynta labada dhinac, iyo u diyaargarowga sugidda amniga xilliga doorashooyinka, ayuu Ducaale ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook-ga. Wasiir Ducaale iyo Fahad Yaasin ayaa muhiim u ah doorashada maadaama amniga dalka uu ayaga hoos tagay, isla markaasina uu sidaa ula kulmay Master James Iswaam. James Iswaam ayaa sidoo kale gadaal ka riixaya kuna dadaalaya in la qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada si ay uga wada tashadaan arrimaha doorashooyinka, halkaasina si saxiix ay ku saxiixdaan si doorashada ay ugu wada qayb galaan. James Iswaam ayaa doonaya in kulanka uu dhaco ka hor 27 Juun, markaasi oo la filayo in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliima Yarey ay hortagto baarlamaanka una gudbiso qorshaha guddiga ee doorashooyinka dalka. Ujeedka ayaa ah in inta aysan Xaliima Yarey hortagin baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay kulamada madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada isku raacaan nidaamka doorashada, iyada oo ay caddahay in qorshaha ay doorasho qof iyo cod ahay uusan hirgeli karin iminka, isla markaasina macquul aysan ahayn. Haddii kulanka uu dhaco, waxaa meesha ka baxaya in guddiga hortago baarlamaanka ama ugu yaraan dib ayaa loo dhigi karaa, waxaana go'aanka doorashada wada gaaraya madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, James Iswaam ayaa olole aad u xoogan waday, isla markaasina fila Soomaaliya ma ahan inta kale la kulmaya, asigoona doonaya in halkaasi doorasho ay dhacdo amnigana si weyn loo sugo. Dhinaca kale, dhismayaal qurux badan oo loo dhisay hay-adda maaliyadda dalka isla markaasina lasoo bandhigay, waxaa dib u dhis ballaaran lagu sameeyey qaar ka mid ah xarumaha maaliyadda dalka, waxaana dhowaan la filayaa in si rasmi ah xariga looga jaro xarumaha cusub ee loo dhisay hay-adaha ku shaqada leh ee maaliyadda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa maanta kormeer ku tagay dhismayaasha xarumaha dib loo dhisaya oo ku yaalo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa ugu mahad celiyay dib u dhiska lagu sameeyey xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho, Bankiga Adduunka iyo Bankiga Horumarka Afrika oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska xarumahaasi. Xarumaha maaliyadda ee dib u dhiska lagu sameeyey waxaa ka mid ah xarunta hoggaanka ilaalada canshuuraha, Bankiga Dhismaha Labaad ee Wasaaradda Maaliyadda, Macadka Barashada Culumta Maaliyadda, iyo qaar ka mid ah xarumaha canshuuraha ee degmooyinka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, sida sawirka ka muuqda ayaa ah sawiro aad u qurux badan, isla markaasina aad moodo dhismooyinka caalamka oo kale, isla markaasina waxaa ku shaqayn doona wasaaradaha sidaan hor u sheegnaybo. Dhinaca kale, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xanibnaa dalkaasi Kenya oo dalka dib loogu soo celiyey, waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xanibnaa dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Muwaadiniintan waxa ay saameyn ku yeesheen xayiraadii xagga duulimaadyada ee dowladda federaalka Soomaaliya soo rogtay, kaas oo ujeedkiisu ay salka ku hayay sidii looga hortagi lahaa cudurka faafa ee dunida dhibaatada ku haya caabuqa 19, isla markaasina iminka qaarkood ay hakanayaan. Waxaa maanta garoonka magaalada Muqdisho ee Aadanacadda International Airport soo gaaray muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa waddanka Kenya, waxaana sidoo kale goordho waddanka ku soo laaban doona muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran waddamo kale, ayuu yiri wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, isla markaasina halkaasi lagu soo dhaweeyey.
diyaaraddan dadka ay siday dhammaantood iyagoo codsaday in aan dalkooda ay dib ugu soo laabtaan waxaa socdaalkooda fududeeyey safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Dhammaantood dadkani ayaa laga soo baaray xanuunka caabuqa 19 isla markaasina markii baaritaan caafimaad lasoo marsiiyey gebi ahaantoodba lasoo waday. Si kastaba ha ahaatee, safiirka halkaasi Master Tarsan ayaa dadaal xooggan ugu jira sida Soomaalida halkaasi ku xaniban ee u baahan inay dalka Soomaaliya ku soo laabtaan u soo daadguraynayaan.